ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer ayaa maanta la wareegay agabo badan diraysyo iyo hoyga ay caynka ku yihiin ciidamada wadooyinku kuwaas oo loogu talagalay inay ku howlgalaan xilliyada ay shaqada wadaan agabkan loo keenay ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer ayaa waxaa soo gaarsiiyey haween qurbajoog ah oo u dhashay gobolka Togdheer kuwaas oo ku dhaqan magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska wakiilka agabkan Marwo Run Diriye oo munaasabadii lagu wareejinayay ka hadashay ayaa waxay xusay in agabkani wax badan ka bedeli doono bilicda iyo muuqaalka guud ee ciidamada ilaalada wadooyinka iyadoo haweeneedana ay xustay inay ku soo deeqeen haween u dhashay Baytiri Somaliland gaar ahaan gobolka Togdheer kuwaas oo ku dhaqan magaalada Manchester sidoo kale haweeneedan Run Diriye oo wakiilka agabkan ahayd waxa ay si rasmi ah gacanta uga gelisay agabkan taliyaha ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer madaxdooda halkan waxaa aniga ay soo wakiishay anigoo ah Run Diriye cige hablaha reer Soomaaliland dara oo reer Burca hablaha soo jooga Manchester qaybta Longside degan oo gaar ahaan ay soo wakiishay inaan guddoonsiiyo alaabta maanta iyadoo taliyaha qaybta ciidanka Togdheer uu joogay ka ilaalada way joogaan taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer Jaamac Dhagjaro ayaa isna halkaas uga mahad celiyay kooxahaasi haweenka ah ee ku dhaqan magaalada Manchester ee qarabkan soo gaarsiiyey ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Saleemaan Ducaale Ubaxle Dhagacad ayaa isna munaasabadan ka sheegay inuu wax badan ka bedeli doono agabkan ka yimi haweenka oo reer Manchester ee u dhashay gobolka Togdheer isagoo tilmaamay in ciidamada ilaalada wadooyinku ay ugu shaqayn doonaan bulshada maaha markii ugu horreysay haweenkaasi ku dhaqan magaalada Manchester ay kaalmooyin noocan oo kale ay soo gaarsiiyeen gobolka Togdheer Cabdi Sattar Sabri TV-ga qaranka Somaliland Burco